cabdinuur maxamed farey oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda puntland ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaasi gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweyne saciid dani iyo mucaaradka farey ayaa shaaca ka qaaday in puntland ay ku jirto hadda xaalad hubantila-aan ah oo ka dhalatay isfahmuhaaga u dhexeeya labada dhinac ee ka dhashay doorashooyinka iyo dastuurka sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax laga xumaaday ay tahay in puntland oo ah hooyada federaalka la isku qabto mustaqbalkooda laakiin waxa uu tilmaamay in arrintaas uu ka dambeeyo madaxweyne saciid danni siyaasiga cabdinuur maxamed farey oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dhibaatadu ay ka dhalatay ka guurista nidaamkii hore ee puntland iyadoo la aadayo dimuquraadiyad balse la isku fahmi waayey sidauu hadalka u dhigay waxaa kaloo intaas uu ku daray in aan la saadaali karin halka uu ku dambeyn doono xalka puntland maadaama weli ay isku cakiran tahay xaladda maamulkaasi waxay u gal leedahayd maadaama puntland shan labaatan sano ay jirtay in hanaankan dimuqraadiga loo gudbo oo laga gudbo systemkii hore si waxw dimuqraadiyad ay uga hergesho deegaanada puntland

naleh ku furo insha allah hadii ilaahidmo waarajennaa iny maanta meesa joogto meel kasii fiican ngaatoaddmogarow hadda waa degan tahay mucaaadka iaaddolamuaaadwaadawadhibaa ada garow ka jiro ma jiraa wawalbana guul iyo gobanoa kusoo dhamaatay waana kumahadsanihiin dowlada manta heerky gaasiisay a badan lagu taamayy wy dimuqraadiyadda puntland in shacabku ay soo doortaan madaxdooda janisla loo siiyo maanta waxawy waa janiskuuu fiicnaa qof kasto hore puntland uo haysto inuu waxawee afkiisa iyo coodkiisa wa ku door hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay kasii darayso xiisada siyaasadeeda ee puntland taas oo ay sii hurisay tallaabadii ay shalay qaadeen xildhibaanada golaha wakiilada puntland oo ansixiyey wax kabedelka dastuurka maamulkaasi mucaaradka ayaa durbo korimid go-aankaas wuxuuna ku tilmaamay wax lagu qoslo islamarkaana arintaa ay muujinayso inay isku milmeen baarlamaanka iyo madaxtooyada si kastaba lama ogay siday wax noqon doonaan balse xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxayso iyadoo laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka dhaco magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal ku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shy toban doolar oo keliya oo ou hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ahab koor nambarka xidig brag